السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن همبليو ودير يا سنة قرية صدحية لحدانات يقول لماذا سومالي لان لما شعب سومالي لان ميري شوغان با ذلك قدي سيدي ودي سبا وحن لا همبليو همبليو سنة كاسنة كيس إلهي هنو سمو إنو نبضي برواقه همبليو ذا كدب أو هذا الكلام كوبنانا يا وحرام كوكانا يا هبين كان يشد في عشو أكدم بي لحيا لواتن كي إلى كودي تشولاي الرمادة عاي أو تاريخ ذاك حصل سنة كان كوني استقال بغني لحيا كي وحلقو مقع عابا سنة كي أفريكا وسنة كي أي حرية داقاتين دارالك وطير بدنا أفريكا سيدي توان دالباقا تاي حرية داس سنة كالحدن كي وحي كلا أهايان كامارون توغالان مدغسكر سومالي لان سومالي لان دي مدغسكر مالن بي وضاقاتين كونغو وديمقراطي ريبابريك اوف كونغو سوماليا بنين نيجر أبر فولتا imka waxa loo yaqaan Burkina Faso Ivory Coast Chad Central African Republic Republic of Congo Gabon Senegal Mali Nigeria iyo Mauritania Somaliland mooyaane 17 kaleba caawa aqoonsigoodi bay leeyihiin dalkoodu la ixtiraafsan yahay maamulayaan Somaliland ka wada xurra aan aqoonsi haysan waxaanu eegayna marka sababta Somaliland ay xurri aanay u haysan aqoonsi marka ay Soomaaliland xurriyadeeda qaadatay 26kii 72kii waxa fariistay baarlamaanka Somaliland waxayna baaskareeyeen ahdigii lagu midoobi lahaa أما أكت أوف يونيون يقضى بدا يسوتشي دي سومالي لان سيدي دي الله بعطاك هنا وحاو درين حمر إسلام مالي تانا وحاب هاي وفتقي مارتي شرف تاوة هاي كي قيب قلي لها حمر وبني ماذا سومالي ترين اقو مامل هاي هبين كا اي سو قلي سي كوب كودة شوراي markii 12kii iyo mari dhaacay ahayd saacadu waxa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya waxaan lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay waxaana madaxweynaha noqday ku meel gaar ah gudoomiyaha baarlamaanka koonfurta Aadan Cabdulla Cismaan Aadan halka khudbad uu ka jeediyay erayadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halka lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharci ah loo saxo ayaa ilaa maanta Soomaaliland ay tahay dalka waqtiga qaatay xurriyadiisi ee ilaa maanta aqoonsigiisi raadinayay maxaa dhacay Aadan Cabdulla Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yiri marku duca iyo ilaahay mahadii dhameeyay caawa waxaan ilaahay u mahadaqaynaa inay xorowday Soomaalidii talyaar ugu maamulay oo inuu gobolnimadii gaadhay waxa kale oo ilaahay mahadii ah inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xurriyadooda sidaa darteed waxaan isku noqonay Somali Republic when ayu iltuufka siyaasadeed ee Soomaaliland ku dhacay hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurta ilaa maanta ay ku dhagan yihiin kelmadaasi ku jirta oo kelmadu waxa weeye oo maanta caalamka dalal badan baa intee midoobay kala noqday oo kala baxay haddana
دلالك كم حياة دلالك سيارة بدن با شرعيا هي سياسيا لو معنية دلالك اي نوغو نوغو حوين لما دلو يسو تغير لما دلو حور حياة مركا وحالا ارانيا مركا يسو تغير دلالك في انجلسك وحنا بارند كنتري انه وحنا نوغو كرنا عورسك دلالك هور حروبي اي استغو حرية دهايستا لغو بيره مرق مدووي وصوماليلاند شرعش يدو دولد عالم كدولدها اقوى وين بريا قلبيد اي كسو هم بريئين قران نمو ديه مدح برناني ديه وو كم تهي مرايكنك يا انجريسك يا شيرو هم بريا كجرين ايو اسرائيل ايجيبت ومصر سودان اثيوبيا انتو اي كسو هم بريئين شان ايسو دن دولدو وحرية ديه هستو دولد أي قرار كلاقات يقولون بده حسي شيء أما ذحوينه هل كاك الواقع وعالم كويرنا وش يعني كوير قشي إن السؤال الصواب يرتئيك وأنا هل كقرار كتاعي وسيدو كتاعي ما أنت مرك ما أنت لقول ده ده يو أرنتا قرار نمط سومالي لان هي دورة كلا بحها دورة دي كلا دمبيه سومالي لان اللي بيسلك خلاص من تشوفي تدال وين هي مدحوظ وقشه شرعيا إلى أرنتها رنتي ذا قاران ريسيرج بضان يرحادة بضان بالا لو مري داد بضان وشرعية دوية دا قانا لو درسدي نحر كووحو النقضي قرتها الكيه لغا قاضي مرحد دي لبضل وحرا هايين أدون كدر بضبا كالقوائي غار بوحيري نوع قارة إنديا يباكستان way kala go'een laakin indiya iyo indiya iyo pakistan iyo bangladesh way kala go'een laakin bangladesh ma hayo dal xor ah iyadoo kamida ay ka go'an turfaha lagu ogolaaday waxa ugu weyn kala fogaashada laba dal oo indiya dhama u dhaxaysa waxa kala go'ay oo kala baxay oo ugu dambeeyay ethiopia iyo eritrea may ahay laba dal oo midoobay ee Ethiopia ayaa loo dhiibay inay gaarsiiso xurriyad Eritrea sidoo xamar loogu dhiibay Talyaaniga dabeetana Ethiopia ka dhigtay gobol waxay u kala baxeen dalkii qaranimada hore lahaa ee Ethiopia ah ayaa ogolaaday dagaal dheer oo isku daaleen usbaabeen ka bacdi in xurriyadeeda ogolaado Eritrea saas ayana ku heshay تصالة صدحات وحمدوا بي مصر يا سوريا لما سنوات كان بعدين وي كان بحي وحلو ايغي نتكي صوب بيرتي تيبا حرية كودة اوين وحا كودة اوين اتي مصر مصر مركا اي سوريا كاقو اضي اي وضا حدين وحا كنتي المركا ورد وحا نسوري نمدو اذا ايمد وحشيس بانو قواهي هذا بحيرة دي حرباتي ساسا مصر دعوة دي ده إياد اللوي دي حريدود صدح وحايسو تغي سنغال يقابون هذا نواي كاللغة سرد قده ساسا لمدة أيا سنغال وحريدو حرقاتي ساعات حقاتا مالين حقاتا واتي حرقاتي عورتك أيا اللوي دينا يا كالبحودة إلو قريها ينكري هذو قرأوا وايد شرعية كلا يتقال كلا لقليه مركوا وقرأت إن قال ما تصاره أيه رسوله لكن قرأت كان عوام حي هذا عدى وحد ريش ذي إلا مدولي فده هبين كأسله هبين كأوي شيء برلمان كونفرد أو صدح قار كل بلاب مايا برلمان كسومالي barnaamijkii Soomaaliland 300 qof buu ka kalaana 900 buu oo waliba maalmaha saacadaha la qaadinay xurriyada la limelaabay 26 baahay markii hore heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa oo aad ka helaysaa website kasta waxuu tilmaamaya qodobada lagu midoobaya waxyaalaha kamida ilaa dawladdu u yahay
لماذا بارلمان سوي مدومية قبل الله سيدات يو مدبانو سيدات يو مدومية عيدا مدو بحاين وقونا يا عاس قيم سيكي دورتا لقوا خطيلا حبي كاسو الله فريستي اي اي اذن عدو رساء بارلمان هو فريو او اقول هذا اي قرن مدنو كويركش يكرا تمد حوين هل كاسا كبنا وتقالت مركي لغا دوضي وحالي ما انت هلي لي ميني اي نكسو وضو فكره اي نكوو تشن حمر محيسا او قبريني ما آذن من باي لي سا تلاي هاي تلاي هاي وايو سدح وحي عرض بك فايدستان حمر وقتها سدح الرمو دو وناكسن او وحالي لا بحسن النية ليد وناك يلا بحادان تيضا عد مضا او مرارك قار كود dadku aanay si wada arag ayaa xabar ka faadisay koow mid waxa jibadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yibaadeen oo dowlad qulaha noqdeen oo mid waliba halkay joogtaa ka soo dhaqaaqo waa qodob aad markaa u weynaa afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolayd dhibaatooyin badan loo maray inta ka dambeysay qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Soomaaliye لان بحسي او ايو بحسي سي لو ددجيو ميدو غشنت سوماليد ايو حريده دلالك كان سدخد له مق او اه سومالناد ماركي اي ابرل كوشريين حمر واتور هرتيد سيده لغا هي رك برها غوب جوجو هو محمد حاج شريع يار كميديا لو نخريسته ان كدغيستاي waxay ula tageen مر هذه الرسيف إيريا هود إثيوبيا لسيء، أدل كي نس إثيوبيا أي وقول شيء جلوس في الخيام أيه، وحي نقادر إن جبني ماذا أدل كي نكرا وادورا إن، أنا قلنا إنجليز كوا حقولا نقص عطسان مر كانوا أرنتي رسيف إيريا هود، قرت هذه لقلا إنجليز كا، أدل كابر هرام بحيدو أنو كيشين أيه، وحي كلا يق قفصلا، وحي أنو كلا قفصلا وحا حرية إذا نسوا ذا خيام أيه، إسلو حلوات سينية. لحية لواتك جون أيان سينية ورنك قاركوذ وحي شاكيان قبلك سوماليا إنو حرية قادن لها إلى ديسمبر وصنة كالإحنك ودميسان لها سيدو قرشوذو أها إنجلسكو ما ترياريك ما مركيسي لكن مركيس سوماليا لحية لواتك الواقبال أينو مدورو إذن سودة تجي ساستي كوتيميد إن لو سوى قدمه شو هذا يدعي بحث سومنا بحيد بركة سومنا هذا واحد تري وإذا كائن مكانها بارلمان يبرا مستر واحد يصاب روح وتيه وحيد دولد ماذا هذا نوع هيسام بين وضر هارينا حاكم إذا عرنك أستانت قرنك لا بد أبا سيدا أي تهي إمك قارك لا إشكال ولا جمعي نئ أيامك قادرين أفبيك أحد شركة أخرى الله يسوع كريم حسين وبيدو نام حين سجينا لكن قرار كي أها بيردو بحين وقرا يسوع أحد قرامة كهال مقل لبضا قضب أي كفاء يدستين والله كفر إيوه هو بي مرحبا بالربان كسدح شركة بديهين والله قويقة إن مر والله واحد ربان عطف قرنية تيبان العظيم وحلوه شيء إن دقدق نحب رواد مبضان لو سمعيه أحد قرامات ولا نافي كوب يلي إحنا كيما وحفر استيب بارلمانك سقاشن با كوب أيا سوماليا سلحيت أنه سوماليا أحد قراماتك كي إيقو أي دوريين تراف كودي أبي قرال كودي أي سوريك سومالي اللان واحد معنا يكاد وضان way ka doodeen cod baa la galiyay boqolkiiba 70 bay ugu taageen waa ku jeeday darayki u reeyay halka ka dhacay talaabadii horo loo qabo oo liin waan wasaama aheen aad ku sheegteen adduunka ayaa ka dhacday looma joojin qoladan abwaaninta ee heesta iyo fanaaninta iyo ilaahay hibo gaar u siiyay oo markaba wax jira ku muujiyaan aragti dheer yihiin deem waxaad garkay jawaan waxa la xiiso bulsho dhibaato jirto oo dhan
baarlamaan ka doodo ee raga ee mutacallimiinta maanta oo wax ka qoraan ee maxaadu lagu hayo ee la isla garan laayahay ee lagu dhibaatoonayo afar daqiiqo inoo sheegay intii oo koobanba ee inoo sheegay nimanka halka hadlay marka awooda ilaahay siiyay baa jira waxaan uga socdaa maalinta waxa bilaabmay gabayadii iyo dareenkii arrintaa ka booday waa maalintu timi cadan ahaa ninna dowlad baa xamar jirta hawda baaldegay cabdi iidana waa maalintuu ka tiriraayey marka halkaasuu guux ka bilaabay isla 2016-kii waxay qaadeen baarlamaankii soomaaliya iyo xukuumaddii labada saddex wasiir laga siiyey somalilan inay soo dhigaan distoor iyagu ay diyaarsadeen waa distoorka ogolaaday ee soo hordhigay in ay soomaaliyana ahaato 8 gobol soomaalilanda ay noqoto 2 gobol gobolada bariga iyo gobolada galbeedka burco iyo hargeysa oo xarunaha soomaaliland baarlamaankii waa lagaga adigi waa la soo jiirsiyey dabeetana waxaa la yidhi afti ha loo qaado aftidii baa loo qaaday soomaaliland diidma xoog leh codkeedii cod buuxa oo majority xooga ayay ku diiday waa marka ay soo baxday malaha yar baa imika garanaysee 2 mahadho oo berigaa soo baxday fooska ka soo baxay soomaalidii uma quulinayay ee qaabka ay dowladdoosta ay qoladaasi u wadatay ayaa ilaa imika magacyaa jira waxa ka mid ahay aadan yabaalaynin aadan yabaal waa tuulo jawhar gobolkeeda halka dhisana waxaa laga yaabaa marka haddii aad eegtaan xitaa websaydyada tirada waa la hayaa gashee tuulo ay u soo hoyta inaa gaarayn 500 qof ayaa la odhanayaa waxaa ka codeeya 500 kun oo cof qod qof markaasaa la diiwaan gelinaya waxaa ka mid ah hay walla weyn horta waa caano badan marka lagu eega afka baydhowadka maamee waxaan ilaa magaalada daafeed waa meesha imika uu degan yahay maraykanku ee laga dhisay saldhigii kamberbera ka weyn la mid ah laakiin daaro badan laga dhisay guryo oo ruushkii baa dhistay faceweyn buu ahaa ciidamada soomaaliya ka duuli jiray magaalada walloweyn ilaahdo oo la mid ah oo laga yaabo habeenkii inaanay 1000 qof soo hoyeen ayaa ku soo baxday 200 kun oo qof baa ka codiyey dabeetana waxaa la soo saaray wax la yidhaahdo majority xagga u badan tahay halka waxaa ka bilaabmay dareenkii soomaaliland maxaa ugu horreeyey inqilaabkii saraakiisha 44-ka ay galeen inqilaabkaas uu fashilmay waxaa dhiigooda u daadiyey reer soomaalilandkii ugu horreeyey dila soo noqoshada iyo dib u xareynta soomaaliland ina siciid caabi wax digalaahna wuu ku dhintay xasankeydna wuu ku dhaawacmay oo haddii aan ilaahay cali qaadir iyo adnada u bixin wuxuu ku dhiman lahaa halkii lagaga tegey daray u qaaday maxaa ku xigay isla sanadkii caradaas 4-6-kii waxaa dhacay maintana 4-6-ka gaarin 3-6-kii cashuursii baa la kordhiyey ee baarlamaankii waa diyaar koono 3-6-dan baa marba ku soo furaaya waxaa la yidhahay cashuurta jaban soomaalilaad xaggeeda waa la kordhiyey mudaaharaad ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn hargeysa baa mushtarka iyo hudheelaydii way ka guurtay oo waxay degay dabada caadada halkaa hudheelkeen ma shiraacan ka xabalaha ka dambeeyaa la degay oo laga yaabaa in badan oo maalinta garanaysa inaanay joogin laakiin dhowr kolay waji iyo qaar kama ayaa garanaya dadka hadda adaa kasoo jooga dabada caadada la isugu tegay maalintaana 2 qof baa ku dhintay mudaaharaadka 4-6-kii dagaalkii Itoobiya dhacay ugu horreeyey culayskii ciidan iyo dagaalka burburkiisii waxa uu ku dhacay Soomaaliland magaalooyinka la baabiyey ee dambaska laga dhigay wajaalaanka uu ka ahayd inay guuxaabaa ka mid ahaa
دبغور يالا كمدها هرجيسا ويسكي إذا ماذا يا ناوا يا ديفتي ديال كاكو داوي هرجيسا ديالا دوكي ترمالتا دوبيا كري ويسكا كوفرتا كوداي كالي مجالا فير فير لينا أيا هرجيس وايو توبي ميسانكا غلبت بوشوي وكان يقول لك أنا أقول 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 لك لحية لحيكي وكور ريسي مركات دورد لبدل أيو إنما ذي كسوا بحي عروتي كسوا بحي سكولو ذا نحي أي قادي وآي الشيخ إي عمود وطرى ذي بضت وظهرات بان السمية أرداد أي سميسي حبط بالاقو برابي وحكو نتاي أرد محمود حيب الأولنشري وحكو نغب وعمي أحمد يونس أنا حاسس يورس بعلى وقرنا يا ولالك يكوي ولي قربك أنت أسوي بنانته إيجاد بوش غيها تو شارك سارو بدنا كويال هل كان مركي مريسو عقال مر كل بس أنا تشوقي دولة دي سي وأوجد المدحون ولا دلي يجين والله ينقلب من ترجع ماشي قبسي واهيسان وحكم إيران مايو كفوقار مايو tagii oo horeeyay ay laba arin oo saameynta ku leh sheekada Soomaaliyeed ma ka soo qaaday wuxuu diray 27-kii ragay qalab kala dhigay intii uu ka shakisayna inay awooda wadaagto gabayre iyo dheel iyo aynaash is waqtina waa isku dhawaaye isku taabara way ahaaye aynaash wuxuu ku koray oo ay tagaan waalidkii أو كبر مرة وحكة برتاي حمر يا كوف لكن محقولت وحلقوا أورية درين روقوي وايو وسمار هذا وايو انقلاب كأن ما ذل حري دير الكيل عاي ذات كقول حودي أيو سيد أبا وجو جد بناي سقط ترسل أيه إنه ساحب كيس أيش كوركسي وحكو حجي ورمادي ديدي شرعي سمايي رجاي دمر حد يعرف حسوسيو انت في الايه دتك بدل عاوي نغسن يا ان بدن كود وقت قرو هاي اضياشه وحا لا توغتي عروده واداداس يدو شو خيرد اي حمر تودوبدي يا روح سوحنمو وحا لو توغتي خرده افيسوري اما جرون كريم كاي دغيهن مشه دغيهن اجانبكو ودد لام رنويغا حمر ورعيده هو خدم بيسا ايا لو توقت شقاله يدد كشقية ايربورك مدريق ايها كدول سيس سوال ايرلاي يكوا عيدا كاركو ارساس توي مقريه سيدي دي ارورنما وحب برامي وقرشايسنا اسلام مارنتا ان عيدا كاركو انتي سأو بدني وقورو way daba oo garoon koodi la furay mar maalinta oo cusba labadii diyaaradood oo ugu horeeyay oo mi koob iyo labaatan oo ina israacaan ay ahayd markii ay kaceen ee jeerada u horeysa xamar saa u soo laabteen ayay labadooda baan isku dhaceen mid waxay ku dhacday magaalada xaafada Raan Sarooti midna way dhaafto xerada gaashaandhiga ciidanka tusheeda ku dhaaw waxa kala waday alaawn xirtay axmed rashiid oo reer baradweyn aha iyo abdirahmaan oo reer lasaanood aha reer talaha amruha ilaahay bay kamid tahay waxaan xusayaa ilaahay wuu yaqaan asuudka ugu xaqaaday markiis Soomaali laadimka inta hadda markaan soo gaabay gogol dhiga sharciiga
madaxweyne kasta iyo mutacallim kasta iyo aqoonyahan kasta oo Soomaaliland wuxuu u hawlgalay inuu arrinta sharciyada si sharciyad uu ka ugu su'aasha aynaan wari ku dagaal gelin waxa weeye hadii adduunku uu batay erayga la yiraahdo parent country ayaa la weydiinayaa inaynu adduunka ugu sharaxno saacadda 12:00 iyo maridho hamar khudbadda uu akhriyay ninka la yiraahdo Aadan Cadde inay khald ahayd aanay validna ahayn ee parent country lagu biiray ayuu yahay Somaliland sidaa darteed sharciga inaguna aynu qaadano ee aqoonyahankeenu dhagta ku qaatay waxa ka mid ah ee gaaladuna inoo kala jirayna qabsiyeen ee khaladkii waxa weeye waxa laynagu yiraahdaa Soomaaliland waa de facto erayga loo isticmaalaa marka loo eego sharciga caalamiga de facto waxa weeye waa dal jira asa sharci lahayn maya runtu waxa weeye taa caawa arrin sheegayo malaha raggii noola wuu dhammaaday laakiin rikoolkiina wuu yaallaa waxa weeye innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenka ee de juriga ah waayo innaga sharci haysanayo habeenka sharci ma haysan iyagu ma afkayna waa lagu soo biiray qodobka halkaasaan ku dhaafay qodobka ku xiga waxa weeye reer Soomaaliland caawa maxaa la gudboon saddex iyo dhix sanadood oo maanta dalkii ay wada qaateen ay xoroodooda haystaan dal wada dhibaateed saa qabo mid wada dhibaato uu qabaay waxay la gudboon inaynu sii labanlaabna dagaalkeenna aynu sharciyadda iyo wadada cad aynu haysana adduunka ku qancinno sharci ahaan siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba inaynu qodobkaa fahmano oonu ku dagaal galno ayaanu waajiba xilkaasi uu saaray inta ummadda xilka u haysay la dhageystuu saaray yaa kow ka ah qof kasta aqoonyahana ama diinta islaamka ha yaqaan ama tan kale ee cilmiga adduunka ee maanta casriga ah ha yaqaan ama ilaahay ba mawhibo gaala ha siiyo dadka maskaxda wax ka abuura ayaa kow ka ah waxa kow ka ah dadka ay ummaddu dhageysato inay garteenna cidoo taalla ee aynu leedahay ee nimanka aynu midownay ay iska dhagatirayaan inaanu qaadsiino dadka aqoonta leh yaa kale kore dadku dhagaystaan yaa kow ka ah culimada kow ka ah culimadu hadday yihiin dadkii horseedayay ummadda ee wanaagooda u horseedayay waajib baa ka saaran inay u hawlgalaan xaqooda ka maqan caalamka awla siman aqoonsigooda xaq baa ka saaran inay dadkooda ula hawlgalaan oy u raadiyaan dadka dhacsiyaan xaqa maqan uma sinaan karaan culimada dalka ay joogaan iyo dalka u cadaba xaqa u tudseeya yaa kale ka mid kale dhageysto waxa ka mid ah madax dhaqameedka oo iyagu intaan ogahay inta badan la dadaal gala aqoonyahanka ama sharci yaqaanada ama siyaasiyiinta ama cid hoggaaminaysa inta badan ku taageera waxaa soo raaca waa kolba cidda xilka haysa hadday xukuumadda tahay iyo golayaasha oo aynu dimuqraadi meerta anahay kolba cidda haysana waxaa laga rabaa inay hawl walba intay u dhigtaan taa ay hirgeliyaan oo sayna ugu hirgelisaa haddaba saynu taa isu helaynaa qalbi midaysan qulubtii wada jirtaa qariya sheekhowe laba oo arrintaa oo midaysan dadku ma heshiyo ilaahay baa abuuray waa la tartamaa kafsanka wax si walba loo tartamaa laakiin wax la wada ilaashaya jira qarannimadaa jirta su-aalada waa la wada ilaashta laba maxaa lagu midoobayaa qof waliba halku joogo inuu arrintaa xilka iska saara oo qarannimadu ay mudnaanta koobaad ahaato qow iyo ficil iyo gacan bay lagu daafo saddex dhaqan inaga luma inaynu kusoo noqono oo ahaa reer Soomaaliland ninka Soomaaliga wuxuu ahaa nin qab weyn isaga oo maanta waxa la haysta aan haysan oo laga yaabo saddexda waqti inuu mar wax cuno
أيها دراها نكسر ريتا هنغوريا باريالا وأيما كالو بهيما على شحات وحكاية سرقانجي للشقالة أنت إيو إن آرو إستغو حق بسنين كريس ومال رقية دمر وحين الله قبكة أه أدوه لدو حبيحسن مويان أدوه وحفل قسين وحين دولنا إينا نقرنا هان تاكو لقنو قول لماذا إياك عن هورسك الدولة وحسي إيان وحي يبد هاي أدى وحسي هاي يدبع يتبد قول الله عاوة لباتوين كان عيستا وحا كاملة ورشديني وحصو سارك ورشدي سومالا وحصو سارك إن برنكشنك دلك نقالها وصو سارة إن كوضا نور الله وحوها dadka magaalooyinka aan joogin ee miyiga jooga xoolaha aynu maare walba dheeftoodo cunna inagoo magaalooyinka ku xarisan iyaga dhaqi jiray kuwa beeruhuna wixii beera ah iyaga inoo qaban jiray hawsha beerta oo gacantooda ku qaban jiray maanta waxaynu haynaa dadkeenii xoolaha dhaqanayay oo intay hay'ada u yeeraan oo la dejiyo bannaan cad oo teendhayro cas looga dhisan la yidhaahdo waxaanu nahay baraka ciyaal bal ilaah baaradu ku dhaaraya ma nin baa dalkiisa ku barakaca bal wax layna baraya eega barakacanahay dalkaygiina waa joogaa mees qabataa miyaynay wariyada abaari nagu dhici jirin miyaynaan ka soo doogi jirin miyaynaan isu xoolo goyn jirin dadkeenni maskaxda ayaa laga dulliyay waxa la siiyaa qoyska $80 waa lacag badan la soo daayay sharci furo leh xoolahoodii ay dhaqan lahaayeen ama cimilada isbedeshaya abaaraha si looga dabaalan lahaa inuu ka tashado qof inoo talaatooda maxaanu yeelaa maskaxda waa laga saaray waxa laga dhigay qof qof ku tiirsan oo aan isagu waxba qabsan karin $80 qoyskiina wuu ku dhintay xoogoodiina wuu ku lumay iyagana way isku laayay dhibaatooyin kale inoo keentay oo dhul la isku qabsado iyo baraka cayaar iyo tuulo tuulo fuusha waxa aad maqlaysaan reeraas haystiyo qayb weyn bay ka tahay waynu soo celinaa dhaqankeenii ahaa ilaahay baa arsaaqada haya adeer wax bixiso waxay habaryin muruqaagana maal isku tasho warigeen baynu imsad abaarado magacnaan waxaynu ka soo noolaan ka soo baxlay imsa colaado waa inaan ra'yigaana soo celinaa waayo heli mayna aqoonsiyo xornimo haddaynu nahay dad aan waxba qabsan oo baryootamaya oo waxba abuurin oo liita haddaynu nahay maxaa lagu faraya caalamka dursaar baad ku tahay caalamku waa inuu kaa maarmi waayo kuu baahda oo doqotaa dad wax soo saaraya oo fikiraya oo hal abuur keenaya oo qable oon gacanta horsanay hawlaha inoo yeelana ku gaadhna waa badiya taan waxaa leh si aynu dhaqaalo horumarin u helno singapore ku dayo china adduunka ugu faqiirsanaa waa maanta ugu sarreeya maxay keeneen may qaadan koobigii kabatariiska ahaa iyo maraykan iyo ingiriiska kumay dayan iyaga oo bakhtiyay intaas oo intay adkaysteen ayay dhexda xidheen kolkaasay iyagu caqligooda keeneen hab ay leeyihiin oo inuuba kaga madax mareen oo xor u yihiin ontaba lagu daqiyay qodobka halkaasaan kaga tegaya waxaan soo noqonayaa tiirka koowaad aynu ka horumarayna waa amniga amnigu nin walba waa udan nabadgelyadu nin walba udan waxaa dhibaato weyn nagu ah waan doonayaa inaan xuso walaalayaal soomaaliland meelaad joogtaanba isku heli mayno inaynu qara noqono iyo inaynu nabadda la dagaalano isku heli mayno inaynu ictiraaf helo iyo inaynu kala dambaynta diido oo laysmaqli waayo maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan kuwa kaleba ha ahaadeen way fara badan yihiin ha ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka bariisku dadka ku jira naftooda inoo huraan dhimashaday inoo huraan way u dhintaa nabadgelyadeena iyo amnigeena si intiina kale aynu macaash badanna u samayno inaanu daaro badan lacag badan u samayno
una xaragoono una saaxano oo toosna nimba shaqadu hayaba iyagu naftooda dhiga u horaan caruurtooda u aqoomeeyaan hab dumarkooda carmal ka noqdo qaar adiga way daafacaan dalka dibadda ka soo duulaya kuwa gudaha jooga ee habeerona taas hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacay ee aad og tahay bishaarada la siiya somaliland suurtoobi mayso markuu iraah daba aan boqor haystaa xabadan ku dhufanaya puliskeena tiro boqol gaadhaysa ayaa sanad walba ku dhaawac ama barna ku dhintaan gacanta somaliland dembiilo la qabanayo laba istiin ayuu dhex galay uleya kala jooga warde sidaasi socon mayso waynanu wax iska weydiinaa waan la iska waariyaa waa nabadda la wada hawlgalaa yaa ku qasbay dadka qayb ka mid a inay u dhimato ay u dhaawacanta inta kale ay ku daawatay ku qasarto saameel maynu ku gaadhaynaa israaf maynu ku gaadhaynaa waxbaynu ku dhaqan karaynaa waxaan leeyahay nabadda waanu wada ilaashanaynaa waanu soo gaadhnay dhalinyarnimadii baanu soo joognay iyada oo qofka qalooc sameeya ee dhalinyaro ah ka been sheega ka nin kale wax ka xada ka wax dila ka inan ka oohiya maaha gacan buu saaray saasoo weer xun buu ku yihi bas inanti aan lagu wiicay ama waxbay ugu yihi intaba odayga usoo horreeya gacan saaro oo gacanta la wada saaro la qabto oo waardkii ilaa bagaa sii dishay maxaa usii garaac weyday iminkana idanka yara suuqa ku shiitamaya hadduu qafnaa waarjoog u gacanta qabto hooyadii hortisaa la dagaalamaysa maxaa kaa galaa dhaleed maxaad u qabanaysaa war istaa meel ku gaari mayn soomaalilandi dhaqankaa weynanu bedela waa inuu nabadda meel uga soo wajeedsana kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururayaa waxaan ugu dambaysanayaa arrinta lascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqa qoomiyna ka socda horena waa u sheegay qarankuna waa isku raacsay salaadiin culimo golayaal dadweyne qof soomaalilaad ahoo aan nabad u baaqayn ma jiro reer lascaanood haddana waa ugu celinayna waxaan rumaysanahay dadka reer lascaanood weliba magaalada lascaanood dadkii deganaa maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shicibka ah reer lascaanood sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariyay baa dadkaa shicibkaa ku dhacday qax aan loo baahnayn baa la geliyey dil aan loo baahnayn baa dhacay dhaawac baa dhacay weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay eed unbaa la saaray dowladda su-aalaad baa ina dishay su-aalaad baa ina leenaysay soomaaliland horena umay dirin haddana kumay duurin waxaa dagaal dhacaayay maalin qur ah soomaaliland weerare may qaadin xabadna kumay horayn tu lagu soo horreeya daafacda mooyaane shalay iyo maantaa u dambeeyey shalay aroortii sideeddii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka soomaaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaale markaasay nin labadii horreeyay diray xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay ahayna hadda haddana halkan waxaanu ka leenaa saa kana lamid baahay waxaan anugu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo soomaaliland walba ku raacsan tahay inaanu ciidankeennu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer lascaanood ee ah ciidankii puntland weliba kuwii ay taabareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka ah la baxay ee boosaas deganaa xooggoodii oo dagaalamayay ay ka mid ahaayeen waa kale daldal kusoo duulay weyn waxa kale oo jooga oo nin nasha ka qarsanayn urugyo ka mid a ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinaya inay meesha la wareegaan shabaab iyo argixisada oo ninna ka qarsoonay hadday reer lascaanood talada hayaan hadday dadka reer lascaanood ahaayeen nabad iyo wadahadal waa la gaadhi lahaa laakiin waa afduubay mar walba iminkan oo ku celaa nabad baan ku baaqaynaa wadahadal baan ku baaqaynaa xabad joojin baan ku qaadaynaa wax taa dhaama garamayno laakiin ciidanka soomaaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisa gaadho oo u daafaco waa distori qaramadaan la qabnaa laguma bedeli karaa xadka soomaaliland hab qabaliya uma bedeli maayo
خير ما بدري كرو حد كسومالناد هدي سومالناد حد كذا قبل لو بدلو أفريقيا ولا بلو بدري دورة إذا سكوريري هان بسوق قبل يا أدي أدوم سنتين إنتي نكسر قيم كشالك مرة ودورو هم بليريا ومرد سومالناد سومالناد وحلاه هاي أيرو رأتنا قوسينا إنه قبله إنه قسكو تشرينا إنه هلاورنا ونباتوينك تلدينا كبحينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.